مدح حكومة قلم دوك شاك محمد شاكر علي حسن إيو حبنا كالي عيا وحا اي كغغب قلين مقالدة دو سمرابي عاصمة دولة قبريت كي قلم دوك كولان لغوسو دوين يي قدقة دو رشوين كي دوانو مقا عابي شاك محمد شاكر علي حسن عبد الله ورسام الروبلي عيا وركان صدري munaasabadan oo lagu taageerayay gudiga farsamada ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka galmudug ee uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda galmudug ayaa lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb waxana ka soo qayb galay wasiir ka tirsan maamulka galmudug maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha gudiga farsamada ee la magacaabay munaasabadan ayaa intii ay socotay looga warramay ahamiyadda doorashooyinka galmudug iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshadu ka wada qayb qaadato dhismaha maamulka galmudug oo loo dhanyahay ugu horeyn waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macallin Nuur Cilmi Cabdulleh iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha kuwaasi oo ku bogaadiyay gudigan hawsha loo igmaday iyagoo tilmaamay ka bixiyay hawsha laga doonayo ee reer galmudug ay uga fadhiyaan waxaan maanta ku soo dhaweeynaa xafladan qaaliga ah gudiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka maamul goboleedka galmudug alaanay soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan u mahad celinaynaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug oo u soo xulay dad aqoon leh waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad gudiga doorashada oo loo doortay inay samato bixiyaan galmudug waa soo dhaweynaynaa soo dhawaada gudiga doorashada waxaan leeyahay gudiga doorashadu dheeldheel laguma dooran waxaa lagu doortay samato bixinta galmudug ayaa lagu doortay aqoontooda lagu doortay waayo aragooda lagu doortay waxa keliya aad arki kartaan waxa ka tarjumaya sida gudigan iyo qabanqaabadiisa iyo maaragtay hawshiisa looga dareemi karaa waxay tahay sida howlkan bulshadu soo camirtay weliba uu qaadi waayey bannaanka dadka ay fadhiyaan waxay taasi ka tarjumaysaa dadka reer galmudug guddigooda inay ku qanacsan yihiin waxaan soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka ugaasiyada nabadoonnada salaadiinta kale bulsho weynta ummadda galmudug dhaqanka u ah afkooda anoo ku hadlayo ka wakiila waxaan soo dhaweynayaa hegemaanada galmudug oo meeshaan fadhiyo taraftale guddiga farsamada iyo khilaafaadka xalinta khilaafaadka oo madaxda iyadii casiiska ahayd urummada ahayd cadaaladda ahayd kitaabka ilaahay wax ku dhaqayay kitaabka ilaahay fiirinayay aayadda ilaahay fiirinayay guddiga oo noo soo magacaaba soo dhaweynayna qaar ka mid ah xubnaha gudiga farsamada ee goobta ku sugnaa iyo xubno ka mid ah wasiirada maamulka galmudug ee munaasabada ka soo qayb galay ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyay howlaha lagama maarmaanka ah ee laga doonayo bulshada reer galmudug inay gacan ka geystaan si gudigani uu u miro dhalo waxaana ay dhankooda tilmaameen in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan gudashada waajibka loo igmaday wax khilaaf oo maalka dhex jira howlihii la qabta ma jirin dowladdu markhaatiyaasi ka keeday sida sharafta iyo qiimaha badan loogu soo dhaweeyay magaalada dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday ama garoomada ku soo dhaweynayay ama u heelanayay ama wax u qabanayay ninkaa ka markhaatiya iskhalad kale ma jirin oo hawshu waxay ka qulantay heshiis la wada galay oo 10 qodob ka koobnaay oo ilaahay muqaadaradiisa annagana lagu xumaynayay wasiirka halkan kala soo istaago wada 10 qodob ee arusuna kula heshiiyay waa ka waana fuliyay maantana ay taagan tahay qodob ka mid ah in la baarmaro dhibaatada ay halkaas ka taagan tahay in maal celinno keliya ballantii aan qaadnay oo adina magacaabay oo xukuumadda galmudug ay noo magacaaway dhismaha maamul soomaalida galmudug inaan haddii alla aynu ballantaas anagu aan ka soo baxnay aan ka ballan qaadaynaa insha allahu tacaala
idinkana waa noo ballan qaadeen aad garab noogu tihiin waana kugu mahadcelinaynaa. Sida sharcigu yahayna waxay tahay inay marka hore xukuumaddu soo gudbiso madaxa xukuumaddu oo saxiixo loo gudbiyo baarlamaanka oo ay markaa baarlamaanku ku dambeeyaan iyagu asixiyaan. Sidaasay u samaynaysa. Waxaynu cusbunay wada baxd cad oo dastuurka federaalka iyo dastuurka galmudug labadaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi farsamo u saartay dhismaha maamulka galmudug gaar ahaan howlaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir isna uu ku dhawaaqay guddi farsamo oo kaasi la mid ah. Waxaana labada guddi oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb labaduba ay wadaan howlaha qabanqaabada dhismaha maamulka galmudug, taasi oo bulshadu isha ku hayso. Cabdullaahi Warsame, Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.